madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa kulan la qaatay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka oo madaxweynaha ugu warbixiyey ururada siyaasadeed ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda kuwaasoo tiradoodu ay dhan tahay 15 urur siyaasadeed waxaana guddida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi uga warbixiyeen halka ay howluhu u marayaan ilaa iyo hadda iyo waxyaabihii u qabsoomay waxaana Xuseen yoolkooda shaqo ee mustaqbalku inuu yahay ka mid ah dhalinta shaqada ay qaranka u hayaan inay u gutaan sida ugu habboon iyagoo dhowraya isla markaana raacaya dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qawaaniinta dalka u dejisan ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta uga mahadnaqay uguna hambaliyey shaqada ay qaranka u hayaan iyo dadaalada ay sameeyeen muddadii ay xilka hayeen waxaana madaxweynuhu kula dardaarmay inay halka ka sii wadaan shaqada ay qaranka iyo bulshada Soomaaliland ba u hayaan.